degmada boorsheen ee gobolka nugaal ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu maamuusay feeska ugu dambeeyay ee dhismaha laamiga dhexmara degmadaasi ugu horeen kulanka maanta waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada cabdullaahi khaliif faarax nabadon cabdikaafi cabdullaahi xuseen dr cabdinuur galaal iyo cabdicasiis xabiib faarax gaas ayaa dhammaantood waxay u mahadceliyeen madaxweynaha puntland iyo cid walbo ka qayb qaadatay dhismaha laamiga iyagoona baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan waxayna ammaan u soo jeediyeen shikada kibaarko intaasna waxaan ugu baaqaynaa ummadda soomaaliyeed iyo reer buurtle iyo dadka muxsiniintaaba inay ka soo qayb qaataan dhammaystirkeeda oo si wanaagsan uga soo wada qayb galaan oo gadaal iska raaciyo inta hartay inahaas waa intaan ugu baaqayno kibaarko shirkadda kibaarko runtii waa shirkadda suuro gelisay hawsha tan inay suuro gasho la-aanteedna ayse dhacdeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaanu leenahay maalkooda iyo xoolahoodaba ilaahay wax ka dhefsiiyo shaqadooda iyo na ilaahay ha kor hoogu qaado reer buurtlena waxaan leeyahay shaqadaas waa dhammaatay gabagabay maraysaa in yarbaa hadhay meelaha ay quseyso iyo siyaabaha ay u quseysaba waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan oo dhammaystiraan waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid kasta oo laamigan wax ku bixisay oo qayb ka ahayd inuu qabsoomo oo ugu horreeyo bulshada reer buurtinle maamulka shirkadda kibaarko oo ah runtii shirkad waddankan soomaaliya wax badan kusoo kordhisay iyo maamulka puntland oo madaxweynuhu uga horreeyo oo asna bixshay kilomitir lacagtiis iyo muxsiniin kale oo reer buurtinle iyo soomaali ah oo kulligood ka qayb qaatay oo caalamka daafihiisa jooga dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsan tihiin wixii aad bixiseen meeshaa ka soo saadheen wax ka khayr badan allah idinku bedelo codsiga iyagu wuxuu yahay dadka reer buurtinle kuwa buurtinle ku nool iyo kuwa daafaheeda ku nool iyo kuwa dabeedaha jira iyo soomaaliya oo dhan iyo dowladda puntland waxaan codsanaynaa in dhammaystirkaas waa intii ugu dambeysay laga qayb qaato wax yar baa haray waxaan rabnaa dhammaan intanna maqli doonta iyo intana dhagaysan doonta inay nagala soo qayb qaataan dhammaystirka waddada sidaad ogtihiin waddadan waxaa lagu dhisay iskutashi jeebkaaga ka bixi jeebkaaga geli weeye waxaan rabnaa dhammaan intan dhagaysan doonta oo ay ugu horreeyaan dadka reer buurtinle dadka nawaaxiga reer buurtinle degan iyo soomaali weyn iyo weliba gaar ahaan qurbajoogta reer buurtinle oo runtii lafdhabar u ahayd hawshaan waxaan rabnaa inay nagala soo qayb qaataan kuna dadaalaan insha allahu tacaala inaan tan dhammaystirno kuwa damo aan bilaabi doonana inay ku talagalaan haddii rabbi idmo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ishka dhalisa salaamiga injineer faysal baawaraqiis wuxuuna sheegay inay dhankooda ay dadaalayaan inay dhisayaan laami tayo leh waxaa kaloo mahadcelinaynaa kilomitirkii madaxweynuhu uu ku daray oo isagana halbowlo u ahaa magaalada intii u dambeysayna hadda insha allahu tacaala guddigu wuxuu ku hawlan yahay maamulka degmada in ay soo dhammaato annaguna waxaan insha allah ula garab taagannahay mar walba hiiliyaho dhammaan soomaaliya shirkadduna waxa weeye shirkad soomaali leedahay waxaana diyaar u nahay inaan maaragtay wax walba oo wanaagsan aanu u qabanno dalka soomaaliya ugu dhammaantii taliyaha saliga degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa dhankooda u mahad celiyay madaxweynaha puntland iyo cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha laamiga iyagoona awaamir ka soo saaray gaadiidka isticmaala waddadaasi in la ilaaliyo waddada oo ay hanto muhiima gashay oo dadka shacabka ay dhisteen si iskutashiya oo weliba aan maaragtay si maaragtay ka duwan magaalooyinka kale ay intii magaaladooda dhex madhay laamigii ay saareen hantidoodii ku dhisteen annagana waxaa ballan ugu ah inaanu ilaalino oo waxaa la yidhaahdo inta waddadaasi socoto aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shaqadii ballaarneed oo ka soo qabateen degmada buurtinle oo muddada dheer soo jiitamaysay dowladda puntland iyo mas-uuliyiinta kalena ay fiiro gaara ay ku yeeshaan shirkadaas kibaako mawliid maxamed kooshin warbaahinta s b c degmada buurtinle anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaahee run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir